وركاسا كان نغا سو غارايا غوبلكا غرغدود ايه برتمها سوماليا ايا waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan AMISOM oo ka soo anbaxay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya gaaraan magaalada Baladweyne waxa lagu soo waramay in saaka ay gaareen magaalooyinka Gurcaal iyo Dhusmareeb ee gobolka Galgaduud warkan waxa Dhusmareeb ka soo diray wariyaha idaacadda kulan Maxamed Cabdiwali Tooxo waxa hadda magaalada Dhusmareeb ee caasimadda galmudug ay soo gaaray ciidamo ka tirsan howlgalka midowga Afrika waas waabinkii xalay ayaa ku hoyday degmada Gurcaal ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ciidankan ayaa ujeedadoodu ay tahay in ay si buuxda ula wareegaan xarumaha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa ee ku yaala magaalada Dhusmareeb ee caasimadda galmudug kuwaas oo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhusmareeb iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada galmudug iyo waliba xarunta uu ka dhacay shirka dib u heshiisiinta meelaha deganada galmudug ee ku taala magaalada Dhusmareeb ee caasimadda galmudug ciidankan ayaa waxay ka soo anbaxeen magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaana inta ay jidka ku soo jireen ayaa ku kala hakadeen degmooyinka Matabaar iyo sidoo kale Gurcaal oo ka kala tirsan gobollada Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ciidankan AMISOM ee hadda soo gaaray iyo magaalada Dhusmareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxay isugu jiraan Jabuutiyaan iyo sidoo kale Itoobiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay maalmihii ugu dambeeyay ayaa si buuxda ula wareegtay magaalada Dhusmareeb ee caasimadda Galmudug iyagoona ciidamadii ku sugnaa deegaanka ee ka tirsan Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa si toos ah ugu biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaana dhowaan magaalada Dhusmareeb la filayaa inay si toos ah uga bilowdo shirka dib u heshiisiinta meelaha deganada galmudug oo ergooyinka ugu badnaa abid ay ku sugan yihiin caasimadda galmudug ee Dhusmareeb Maxamed Cabdiwali Tooxo idaacadda kulmiye Dhusmareeb wararkii Dhusmareeb ayaan weli dhageystayaal ku gudu jirnaa ee xildhibaan Maxamed Xasan Idiris oo ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa xukuumadda wuxuu ku eedeeyay inay dhibaato amni ka abuureysa magaalada Dhusmareeb sidoo kale wuxuu sheegayaa in wasaaradda arrimaha gudaha aysan dib u heshiisiin ka wadin magaalada Dhusmareeb ee xarunta maamulka galmudug warkan waxaa soo koobay Axmed Maxamed Ibrahim xildhibaan Maxamed Xasan Idiris oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya mar uu wareysi gaar ah siiyay radio kulmiye ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka wadin magaalada Dhusmareeb ee gobolka Galgaduud dib u heshiisiin sax ah taabadalkeeda ay waddo qalaanqal siyaasadeed iyo mid amniyeed intaba xukuumadda Soomaaliya ayaa ku eedeeyay inay la heshiiyeen laba ka mid ah odayaasha dhaqanka ee reer Dhusmareeb kuwa ay ku doonayso inay ku abduubato howlaha dhaqanka ayna ku jahawareeriso bulshada Soomaaliyeed ee Dhusmareeb ku dhaqan intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in ciidamo boolis ah uu sugi waayay amniga magaalada Muqdisho sida uu hadalka u dhigay loo daabulay magaalada Dhusmareeb hayeeshee ay tahay arrintaasi mid ka weyn maskaxda Saliimka ahi horta Dhusmareeb in la heshiisiyay ahayd si galmudugta kale loo raadiyo laakiin Dhusmareeb dhexdeeda hadaan heshiis ahayn laakiin laba oday ama hal oday inteen la soo boorso lagu soo qaado ama gaari lagu keeno oo Twitter iyo Facebook-yada la soo dhigo xukuumadda federaalka ana roolka uga banaan waa la ogyahay qaadinay ku leedahay laakiin inay galmudug gabi ahaanbay afduubto danaheeda galmudug waxay afduubto oo laba shaqsi laba qof ay kala heshiinayso ama ay kala dagaalayso xaq uma laha dadka reer galmudug ayaga xaq u leh ayaga dastuurku ogolaanaya in ay isku dhaqaan inay dib u heshiisiin sax ay sameeyaan laakiin wasaaradda arrimaha gudaha heshiisiin meeshaas kama wado isku diray ka wada oo xataa maalmihii dhaweyto ay ilaahay unbaa kala badbaadiyay umadda reer Dhusmareeb ay aada isugu dhawaadeen inay isfara saaraan oo ciidamadii suuqa bakaaraha amnigiisa sugu waayey makal mukarama amnigeeda sugu waayey suuqa xoolaha aana tegi karin iska dhaafay xaafadaha xamar 17 degmo xamar aana tegi karin in diyaarado lagu raro la yiraahdo meel nabad ayaa nabad ka dhalinaya taas ayaaba waxay tusinaysaa meesha inaanay nabad uga socon dadka maalmo ka hor madaxweynaha galmudug axmed ducaale geeli xaaf uu ka hadlay shirka hubiye ka socda ayaa ku dhaliilay dowladda soomaaliya qaabka ay dib u heshiisiinta uga wado magaalada dhusmareeb ee gobolka galgaduud dib u heshiisiintaas ayuu ku tilmaamay inaysan sax ahayn qaabka loo wajahayo balse uu yahay simunaar ay furayso dowladda war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa lagu sheegay in maanta sabti ah la fasaxay dhammaan shaqaalaha dowladda iyadoona sababta lagu sheegay bilashada sanadka cusub ee hijriga 1441
wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in shaqaalaha dawladda federaalka ee Soomaaliya ay kuwa gaarka ay fasaxay in maanta oo sabti oo taariikhdu ay ku beegan tahay 31 bisha 8 agoosto sanadka 2019 ama dhanka hijriga ay tahay 1 bisha 1 1441 urushada sanadka cusub ee islaamka dirtiis ayaan loo fasaxay sidoo kale waxa ay ku beegan tahay maalintii uu nabigeena suban naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatay oo uu hijrooday magaalada Makka oo ka hijrooday magaalada Makka uuna u hijrooday Madiina shaqaalaha dawladda ayaana maalinta Febraayo shaqadooda dib ugu soo laaban doona faafahina waxay ka soo baxayaan bam gacmeed xal lagu weeray salig booliis oo ku yaala magaalada Jawhar ee xarunta gobolka Shabeelada dhexe warkan waxa Jawhar ka soo diray Bashir Cali Daahir bam gacmeedkan lagu weeraray saldhiga booliska ee degmada Jawhar gaar ahaan xaafada Horseed ayaa waxa ka dhashay qasaare dhaawac ah kaaso ay ku dhaawacmeen laba ruux mid uu yahay askari ka tirsan ciidamada booliska ee ka howlgalaya saldhigaasi iyo wiil dhalinyaro oo shacab ah oo ku sugnaa saldhiga waxaan la sheegay markii bam gacmeedka lagu weeraray saldhigaasi ciidamada booliska ay halkaas ka howlgala rasaas xoogan ay fureen balse ma jirin wax qasaara oo ka soo gaaray shacabka ka agdhowaa saldhigga booliska ee xaafada Horseed ee magaalada Jawhar ma jirto ilaa haatan faahfaahin rasmi ah ay ka bixiyeen saraakiisha booliska ee ku sugan magaalada Jawhar ee xarunta dowlad goboleed Kirshabeelle weerarkaasi bam gacmeedka ee lagu weeraray saldhigga booliska ee xaafada Horseed ee magaalada Jawhar shacabka ku dhaqan xaafada Horseed oo xiriir aan la sameeyay markuu bam gacmeedka dhacay ayaa ii sheegay in ay maqlayeen jug xoogan taasoo ay sheegeen in ay xigtay rasaas xoogan ay fureen ciidamada booliska ee ka howlgalaya saldhigaasi waa markii ugu horeysay tani markii laga hirgeliyay saldhig boolis caafada Horseed ee magaalada Jawhar weerar lagu qaado Bashir Cali Daahir Radio Kulmiye Jawhar wararka gobolka Hiiraan hadii markaan aan weegno kooxda macawisleed ayaa waxa ay guulo ka sheegatay weerar ay al-shabaab kula galeen deegaanka lagu magacaabo Luuqa Jeelo oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya taliyaha kooxda macawisleed ee gobolka Hiiraan Maxamed Cali Istakiin ayaa weerar waxa uu sheegay inay ku qaadeen fariisin ay al-shabaab ku lahaayeen deegaanka Luuqa Jeelo ee gobolka Hiiraan waxana taliyahan uu sheegay in al-shabaab ay qasalalkaas ku gaarsiyeen isagoo sheegay in gawaari halkaasii ay kaga gubeen dad shacab ah oo al-shabaab garsoor u doonta ayuu sidoo kale taliyuhu waxa uu sheegay in weerarkaas ay ku qaadeen al-shabaab waxyeelo ay ka soo gaartay taliyaha kooxdan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cali Istakiin Goordhow ayuu iga warmay weerarkaasi walaalow waxa lagu soo arkay waxa ay horta anaga macawisleey waa ma garatay horjoogii macawisleey oo anaga kula hadlay taliyaha macawisleey Maxamed Cali Istakiin waxa ka dhacay walaalow horta dagaal baan ku qaadnay al-shabaab ee Luqdeel oo ma garatay weerar uu qaadan weerar ku qaadnay walaalow anaga dadka deegaanka daawurriida iyo ayaa horta cabashana soo gaarsiiyay marka weerarkiina dilay waan ugu guuleeyo walaalo waa dhay saddex gaari oo tiknik aan ku soo qabsanay laba gaari oo suuga ah iyo gaari cabdigalle ma kaantay marka gawaarida dhamaantood marka waa shan wada ahaayeen laakiin laba markii dambe waxay meeshan waxay ahayd meel loo xukun doonta ahayd oo dadka al-shabaab ee deegaanadaas iyo beeraleydii xoolo dhaqatay ayaa joogo marka laba gaari oo hoomeeya la saartay saddexan baabuur oo tiknikada marka labadii baabuur oo hoomeeyay in dad shacab ay leeyihiin markii dambe ogaana ma garatay oo xukun doonta wata ay wateen waaye waxaad ii sheegtaa khasaaraha ka dhashay dagaalka dhankiina iyo dhanka al-shabaab anaga dhankayna hal baa naga dhintay halna waa nooga dhaawacnay ma garatay waa gartay marka dadkii shacabka ahaa ee aad sheegaysaan inay garsoor u doonteen al-shabaab iyagu maxay soo gaaray dadka shacabka ee laba nimo dhuxuley ah oo dadka deegaanka ah oo deegaanka laba nimo dhuxuley ayaa xag oo ay wax ku gaareen ee waana ku dhinteen ma garatay labana waa ku dhaawacan waa ku dhaawacmay taliyaha kooxda macawisleed ee gobolka Hiiraan Maxamed Cali Istakiin ayuu kaasi ahaa waxa uu ka waramay weerar ay ku qaadeen al-shabaab oo qasaare uu ka dhashay wixii waray ku soo kordhay wararkani soo aadan ayaad ku dhageysan doontaan markana Puntland wasiiradii ugu badnaa kana tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ku sugan yihiin degmada Baran ee gobolka Sanaag oo dhowaan ay ciidamada Puntland kala wareegeen kuwa Soomaaliland deegaankan waxaa dhowaan iska soo dhiibay ama dhanka Puntland soo aaday gudoomiyihii degmada ee dhanka Soomaaliland iyo sidoo kale taliyihii ciidamada Soomaaliland ee degmadani warkan waxaa faahfaahinaya wariyaha Cumar Maxamed Soomane wafdigan uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland isla markaana ka kooban ilaa 15 wasiir oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxa ay gaareen magaalada Baran oo ka tirsan gobolka Sanaag
xubnaha golaha wasiirada ee ku sugan magaaladaasi waxaa socodkooda ku helinaya qaar ka mid a shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada magaalada garowe. Ujeedka mas-uuliyiintan ay kaga hambabaxeen magaalada garowe islamarkana ay u gaareen magaalada baran ee gobolka sanaag ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladaha magaaladaasi, gaar ahaan dhinacyada amniga, waxbarashada iyo caafimaadka, maadaama baran dhowaan ay la wareegeen ciidamo taabacsan maamulka Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo wafdiga horkacayo waxa uu sheegay in muhiimadda ugu weyn way u tageen magaalada baran ay tahay sidii ay saraakiisha ciidamada iyo odayaasha deegaanka ay kala hadli lahaayeen xaqiijinta sugidda amniga magaalada baran iyo deegaanada ku xeran, iyo sidii loola shaqayn lahaa ciidamada amniga Puntland iyo kuwii dhowaan kasoo goostay Somaliland ee kusoo biiray Puntland. Socdaalkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee wafuud ka badan 10 wasiir oo ka socota maamulka Puntland ay socdaal ku tagaan magaalada baran ee gobolka Sanaag, tan iyo wixii ka dambeeyey markii gacan ku haynta magaalada baran ay isku bedbedelayeen ciidamada Puntland iyo Somaliland, balse tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay mid mas-uuliyiinta maamulka Puntland safarkoodan ay uga dan leeyihiin sidii ay deegaanka baran ugu soo dhoweyn lahaayeen ciidamo kale oo ka tirsan Somaliland, kuwaasi oo la sheegay inay qorsheynayaan sidii ay dhinaca Puntland ugu soo biiri lahaayeen. Halka warkaasi subax dhegeystayaal wadeen kaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye markaana akhbaraadkii dibadda. Waxaa la shaaciyey xilliga la maxkamadeen doono rag uu ka mid yahay Khaalid Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynayo inuu naqshadeynayo weerarkii Mareykanka lagu qaaday 11-kii Sebtembar sanadkii 2011. Khaalid Sheekh Maxamuud waxaa lala maxkamadeen doonaa 4 nin oo kale, waxaana maxkamadeentoodu ay ka dhacaysaa maxkamad militari oo ku taal Guantanamo Bay, waqtiguna waa 11-ka January sanadka 2022. Raggan waxaa loo haystaa dembiyo dagaal oo ay ka mid yihiin argixisnimo oo ay ku dhinteen dad ka badan 3,000 oo qof. Shantanin ayaa noqonaya kuwii ugu horeeyay ee loo maxkamadeenayo weeraradii lagu qaaday New York, Washington iyo Pennsylvania muddo haatan laga joogo ku dhawaad 20 sano. Haddii dembiga loo haysto lagu helo, waxay wajihi doonaan toogasho. Ninka ugu muhiimsan raggan Khaalid Sheekh Maxamuud waxaa laga soo qabtay Pakistan sanadkii 2003, waxaana lagu xiray xabsiga Guantanamo Bay ee Mareykanku ku leeyahay Cuba. Ugu dambeena Ruushka ayaa ku dhawaaqay xabad joojin iskiisa, taas oo ka dhaqangelaysa waqooyi galbeed Siriya, halkaas oo ciidamada dowladda ee Ruushka uu taageero ay guluf ka wadaan si ay u qabsadaan dhulka ay mucaaradka gacanta ku hayaan ee gobolka Idlib. Ku dhawaaqistan waxay timid jimcihii iyadoo dadka shacabka ee Siriya ay isku dayayaan inay colaadda cusub ka baxsadaan iyagoo galaya dalka ay dariska yihiin ee Turkiga. Xaaladda gobolka Idlib ayaa ka sii dareyso marba mar ka dambeysa. Qaramada midoobe ayaa ka digtay in dagaal cusub uu keeni karo inay barakacaan 3 milyan oo shacab oo gobolkan degan, balse ciidamada dowladda ayaana dhegaysan baaqa qaramada midoobe, waxaana ay muhiim u arkaa inay gacanta ku dhigaan gobolka Idlib. Ruushku wuxuu sheegayaa in xabad joojin cusub looga leeyahay in gobolkan xasilooni lagu soo dabaalo si aan loo abuurin colaad cusub.